بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وعشر كان maanta waxaynu ku sharxi doonaa cashar cusub oo sida loo hagaajiyo baxdiga ama aayadaha quraanka oo kamida baxdigaaga si aad uga dhigi lahayd yani mudaabaq lil mushaf al madina aw mushaf xafsa marka casharkeenan aynu ku qaadan doonaa waa kaas laba cashar ayaynu ka dhigi doonaa barnaamijkaas waana barnaamij muhiim ah qof kasta oo diyaarinaya baxthi ayuu muhiim u yahay qof kasta oo soo diyaarinaya waxa la yiraahdo imtixaan ay kamid yihiin aayado quraanana muhiim ayuu u yahay qof kasta oo barnaamij diini iyo isku taxallujinaya inuu diyaariyo markaas ay soo dhaxgelayaan aayado quraanana si gaar ah ayuu muhiim ugu siyahay marka hore casharkana waxaan ku sharxi doonaa sida loo soo dejiyo oo barnaamijkaas waxaana kugu siin doonaa haddii alla idmo videogan xaggiisa hoose haddii aad computerka isticmaalaysidna marka aad furtaba ifbaalka videoga hoostiisa ayaad ku arki doontaa linkiga haddii aad telefoonka isticmaalaysidna falaarta yar ama khaanada yar oo hoosta videoga ka muuqanaysa ayaad ku dhifan doontaa markaana waxay kuu soo bixi doontaa linkigii iyo wasfigii ayaad arki doontaa si aad ula soo degtid marka koobaadba linkiga aan ku siinaya ayaad ku soo dhufanaysaa marka linkiga ku soo dhufatidna wuxuu ku keenayaa waajahadan ayuu ku keenayaa haddii alla idmo halkan ayuu ku keenayaa haddii ilaahay idmo markuu halkan ku keenana waxaad samayn doontaa haddii alla idmo inaad ku dhufato safxada taxmiil marka aad ku dhufatana waxay ku geyn doontaa meel kale ayay ku geyn doontaa raabidkii aad ka soo dejin lahayd ayay si toos ah ku geyn doontaa haddii alla idmo markay raabidka ku geyso laba khiyaar ayuu ku siinayaa marka wuxuu ku siinayaa labadan khiyaar labadan meelood ayuu ku geynayaa mid waxaa ku qoran 32 bit midna waxaa ku qoran 64 bit sidee baad ku ogaanaysaa marka computerka nidaamka uu ku shaqeynayo ayaa wuxuu kala noqonayaa midna 32 bit ayuu ku shaqeeyaa midna 64 bit waxaad ku ogaanaysaa inaad tagto my computer korkeeda right click aad ku dhufato deedna barbosta aad tiraahdo marka ayaa waxaa ku furmaysa khaanadan halkan ayaa waxaad ka arkaysaa computerkaagu ma nooc uu yahay inuu yahay 64 bit ayaad u jeedaa kaygu waxa laga yaabaa meesha inaad ka hesho 32 bit haddii aad ku soo aragto halka 32 bit waxaad la soo degi doontaa khiyaarka ee yani 32 ah haddii aad ku soo aragto sida kaygu kale 64 bitna waxaad la degi doontaa khiyaarka 64 bit markii aad ku dhufatana wuxuu bilaabi doonaa soo dejinta iyo downloadka ayuu bilaabi doonaa haddii aad loo yiraahdo anigu hore ayaan u soo dejiyay marka waan iska cancel markii uu ku soo dego wuxuu ku geli doonaa barnaamijkaasi computer ayaad furi doontaa marka computerka furtana waxaad tagi doontaa download dabadeedna waxaad ka heli doontaa barnaamijkii oo haddii ay ku hadaa 32 bit la soo degtayna waxaad arki doontaa 32 bit asagoo ah hadaa 64 bit la soo degtayna waxaad arki doontaa 64 bit asagoo ah double click ayaad ku dhufan doontaa dabadeedna next ayaad sii raacin doontaa meel tick u baahan haday jirtana tickta ayaad saari doontaa sida caadiga ah loo install gareyn jiray ayaad soo install gareynaysaa markaad soo install gareyso ka bacdina waxaad furi doontaa war ayaa furi doontaa markaad warka furtana xagga ayaad ka heli doontaa iska ilaali marka aad barnaamijka install gareynaysid warku ha ka xirraa hadii warku furnaana iska xir laakiin markii installka uu dhamaado oo barnaamijkii finish aad tiraahdo ama inha aad tiraahdo ka bacdi ayaad warka dib u furaysaa markaad warka dib u furtay waxaad ku arki doontaa khiyaarka al-qur'aan ayaad markaa ku arki doontaa halkaas ayaadna kula tacaamuli doontaa haddii ilaahay idmo intaas waxay ahayd soo dejinta barnaamijka iyo sida loo install gareeyo iyo meesha uu ku tagay meesha uu ku imaanayo markaad soo install gareyso ka bacdi waa Saciid Axmed Faarax oo idin leh waa soo dhawaada walaalayaal waa casharadeenii taxanaha ahaa maantana cashar cusub ayaynu qaadanaynaa muhiimku ah in aad fahamto sidaad u diyaarin lahayd aayadka quraanka kariimka ama mushaful madina mushafka aad hadii ay uga soo qaadan lahayd aayado quraana waafaqsan raqamkii ku waafaqsan aayadii ku waafaqsan xarakadii iyo wax walba oo quraanka uu lahaa aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.